daabacada bedeshay fikirkii laga haystay sportiska dalkeena Soomaaliya oo sameeyay dib u kabasho dhankasta sportiska ayaa ka mid ah wadooyinka la doonayo in loo maro bedelka duruufihii ka dhashay dowlad la'aanta halkan oo ah qasriga madaxtooyada qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo iyo ahliyay hore oo sporti una soo saftay kooxihii heerka koowaad ee qaranka sida horseed iyo jeenyo iyo kooxo kaleba ayaa halkan si toos ah uga daawanayay kulanka xiisaha badan ee kama dambeysta u ah tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socday garoonka injineer Yiriisow ee magaalada Muqdisho kulankan kama dambeysta ah waxa uu dhexmarayay xidigaha Banaadir iyo Galmudug oo ciyaar qurux badan halkaas ku soo bandhigay madaxweynaha iyo sidoo kale ahliyada sporti ee halkan ku sugan si toos ah ayay shaashada uga dheehanayeen kulankaas xiisaha badan waxayna mararka qaar si toos ah u falanqeynayeen sida ciyaar wanaagay u soo bandhigayaan xidigaha u kala safan labada kooxood haddii aan dib ugu noqono buqcadda ciyaaraha injineer Yiriisow ee Muqdisho halkaasi oo kulan xiisa badan uu ku dhex maray xulalka Galmudug iyo Banaadir oo ku baratamayay kulanka kama dambeysta ah ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kooxda gobolka Banaadir ayaa 3-2 uga itaal roonatay dhiggeeda Galmudug waxayna sidaasi ku xaqiijisay inay hanabtay kaalinta koowaad ee tartankan halka dhiggooda Galmudugna ay ku soo baxeen kaalinta labaad madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa xulka gobolka Banaadir ugu hambalyeeyay guusha ay gaareen sidoo kale Galmudug ku bogaadiyay ciyaar wanaaga ay soo bandhigeen iyo sida ay u hanteen kaalinta labaad ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee runtii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ee gobolka Banaadir ee sida habsimida leh ay u galeen kaalinta koowaad oo ay runtii u muujiyeen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan oo kwaliteedeeda iyo tayadeeda aad u sarreyso waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo kaalinta labaad Galmudug sida wanaagsan oo nadaafad leh oo runtii nadiifka ah ay u ciyaartay xirfadda badan ee ku jirto iyo guud ahaan ciyaartooyda ka kala yimid dowlad goboleedyada sida wanaagsan ee runtii u ciyaareen waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida iyaguna sida ay u ilaaliyeen amniga iyo ammaanka magaalada si xasilooni ku jirtana ciyaarta u dhacday waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan khaasatan gobolka Banaadir sida ay isugu soo baxeen ay u camireen garoonka injineer Yiriisow tani waxa weeye waa astaan waa calaamad inay magaaladu ay degan tahay magaaladu inay amni leedahay bulshadu inay dhex gashay xaliyada isboorti ee halkan ku sugan dareen xusuuseed qoto dheer ayuu ku beeray kulanka ay madaxweynaha dalkooda la daawanayeen ee dhex maray xulalka Banaadir iyo Galmudug waxayna dib u milicsanayaan waayo qurux badan oo ay qarankooda u soo safteen ciyaarihii ugu quruxda badnaa oo aan waxay ahayd ciyaarihii Central Africa bariga bartamaha oo ka dhacayay Tanzania anay maxamed waa ku jirnay anay maxamed Ismaaciil waa ku jirnay waxaan soo istaagnay final waxaan soo garaacnay dowlado waaweyn oo mar walba qaadi jiray marka ciyaartaas finalkii aan ciyaarnay waxaan filayaa in goolkii ugu horreeyay aniga aan ka dhaliyay nasiib darro laakiin waan laga badiyay oo laba iyo halaana laga badiyay isboortiga dalkeena ayaa horumar weyn sameynaya toddobaadyadiina weydaartay ayuuna ugu xiiso badnaa waqtigaasi oo xidigaha kala matalayay xulalka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay wacdara ka dhigeen garoonka injineer Yiriisow sidoo kalena boqolaal ka mid a jamaahiirta kala taageerayay ayaa buux dhaafinayay maalin walba garoonka ciyaaraha injineer Yiriisow waa dhacdo bedeshay fikirkii laga haystay sportiska dalkeena Soomaaliya oo sameeyay dib u kabasho dhankasta sportiska ayaa ka mid ah wadooyinka la doonayo in loo maro bedelka duruufihii ka dhashay dowlad la'aanta halkan oo ah qasriga madaxtooyada qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo iyo ahliyay hore oo sporti una soo saftay kooxihii heerka koowaad ee qaranka sida horseed iyo jeenyo iyo kooxo kaleba ayaa halkan si toos ah uga daawanayay kulanka xiisaha badan ee kama dambeysta u ah tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socday garoonka injineer Yiriisow ee magaalada Muqdisho kulankan kama dambeysta ah waxa uu dhexmarayay xidigaha Banaadir iyo Galmudug oo ciyaar qurux badan halkaas ku soo bandhigay
madaxweynaha iyo sidoo kale halyeeyada isboorti ee halkan ku sugan si toos ah ayay shaashada uga dheehanayeen kulankaas xiisaha badan waxaana mararka qaar si toos ah u falanqeynayeen sida ciyaar wanaagay u soo bandhigayaan xidigaha u kala safan labada kooxood hadii aan dib ugu noqono buqcada ciyaaraha engineer yariisow ee muqdisho halkaasii oo kulan xiisa badan uu ku dhexmaray xulalka galmudug iyo banaadir oo ku baratamayay kulanka kama dambaysta ah ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir kooxda gobolka banaadir ayaa 3-2 uga itaal roonaatay dhiggeeda galmudug waxayna sidaasi ku xaqiijisay inay hanabtay kaalinta koowaad ee tartankan halka dhiggooda galmudugna ay ku soo baxeen kaalinta labaad madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xulka gobolka banaadir ugu hambalyeeyay guusha ay gaareen sidoo kale galmudug ku bogaadiyey ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen iyo sida ay u hanteen kaalinta labaad ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir runtii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo gobolka banaadir sida habsimida leh ay u galeen kaalinta koowaad oo ay runtii u muujiyeen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan oo kwaalitigeeda iyo tayadeeda aad u sarreyso waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo kaalinta labaad galmudug sida wanaagsan oo nadaafada leh oo runtii nadiifka ah ay u ciyaartay xirfadda badan ee ku jirto iyo guud ahaan ciyaartooyda ka kala yimid dowlad goboleedyada sida wanaagsan ee runtii u ciyaareen waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida iyaguna sida ay u ilaaliyeen amniga iyo ammaanka magaalada si xasilooni ku jirtana ciyaarta u dhacday waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha soomaaliyeed meel walba ay joogaan khaasatan gobolka banaadir sida ay isugu soo baxeen ay u camireen garoonka injineer yariisow tani waxa weeye waa astaan waa calaamad inay magaaladu ay degan tahay magaaladu inay amni leedahay bulshadu inay isdhexgashay xaliyeeyada isboorti ee halkan ku sugan dareen xusuuseed quto dheer ayuu ku beeray kulanka ay madaxweynaha dalkooda la daawanayeen ee dhex maray xulalka banaadir iyo galmudug waxayna dib u milicsanayaan waayo qurux badan oo ay qarankooda u soo safteen ciyaarihii igu quruxda badnaa oo aan waxay ahayd ciyaarihii central africa bariga bartamaha oo ka dhacayay tanzania anay maxamed waa ku jirnay anay maxamed ismaaciil waa ku jirnay waxaan soo istaagnay final waxaan soo garaacnay dowlado waaweyn oo mar walba qaadi jiray marka ciyaartaas finalkii aan ciyaarnay waxaan filayaa in goolkii ugu horreeyay aniga aan ka dhaliyey nasiib darro laakiin waa nalaga badiyey oo laba iyo halaa nalaga badiyey isboortiga dalkeenna ayaa horumar weyn sameynaya toddobaadyadiina weydaartay ayuuna ugu xiiso badnaa waqtigaasi oo xidigaha kala matelayay xulalka maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ay wacdara ka dhigeen garoonka injineer yariisow sidoo kalena boqolaal ka mida jamaahiirta kala taageerayay ayaa buux dhaafinayay maalin walba garoonka ciyaaraha injineer yariisow